lacagta tiktok laga helo sidee loo furtaa, yaana loo ogol yahay in oo furto? Su'aashan jawaabteeda dad fara badan aa siyaabo qaldan u sharxay si ay u helaan views iyo like fara badan. Laakiin aniga like-na kugu maraasanayay, view-na kugu maraasanayay. Waxaan ku tusayaa shirkadda tiktok-ga, website-keeda, qaabkay u ogoshahay iyo dadkay u ogoshahay. Haddii muuqaalkan oo 100% ku caawiyey, u sheergarey walaalkaaga kaleeto oo qabarmooga ah oo maalin walba beenta loo sheego. Balanteena saas waay. Ila soo marka waxaan soo kici doonaa Chrome-ka, website-ka tiktok atoos ku geynayaa. Waxaan ku tusayaa wax beenta ah ee lagaa dhacsiyey aan ka dhaqaaya. Ila soo socod. Qoraalkan farta madmadow ee waaweyn ee ciwaanka ah waxaa ku qoran yaa loo ogol yahay. Micnaheedu waxay tahay yaa loo ogol yahay in uu lacagta tiktok ah furto. Muhiimadaha ayaan kasoo qabanayaa oo ayada dhan mawada akhrinaya qoraalka. Muhiimadda koowaad waxay tahay 18 sano waa inaad ka weyn tahay ama aad la eg tahay. Muhiimadda labaad waxay tahay waa inaad haysataa 10,000 oo followers. Muhiimadda kale waxay tahay muuqaaladaada bil gudaheeda ama 30 maalmo gudahooda waa in la daawadaa 100,000 oo jeer ama 100,000 oo views waa inay gaaraan hal bil gudaheeda. Okay, qaybta ugu hooseysa markaa tagno, ugu muhiimsan waa tan. Waxaa ku qoran note: TikTok Creator Fund currently available. Macnaha wadamadan ayaa laga heli karaa oo kaliya waqti xaadirkan. Marka waxaan rabaa sidee loo furtaa iyo sidee la iskaga xiraa iyo meel iska dhig. USA haddaa ku nooshahay, UK haddaa ku nooshahay, Germany haddaa ku nooshahay, Italy haddaa ku nooshahay, France haddaa ku nooshahay, Spain haddaa ku nooshahay. Wadamada aan soo sheegay, haddii aad midkood ku nooshahay oo 10,000 oo followers aad haysatid bishii la soo dhaafay, ama bil gudaheeda haddii aad 100,000 oo views aad haysatay, lacagtaas waad heli kartaa oo ah lacagtaas waa iska diiwaangeli kartaa. Haddii aadan ku nooleen wadamada aan soo sheegay, Afrika oo dhan israacsii lacag lagama sameeyo, Aasiya oo dhan israacsii lacag lagama sameeyo, Yurub oo dhan ma ahan, Yurub inta aan kasoo sheegay oo wadamada aan kasoo sheegay, Ingiriiska, Jarmalka, Spain, Italy iyo France, Switzerland, Austria, Sweden, Finland, Norway, Holland, Denmark, Belgium, waxaas isku dar. Micnaheedu waxay tahay lacag lagama sameeyo TikTok-ga, laakiin laga yaabaa mustaqbalka in lagu soo daro wadamada lacagta laga sameyn doono. Su'aashaas waa la soo weydiiyey. Waxaan filayaa qof walba oo Soomaali ah oo program qadan laga dhacsiyey dadkan oo Jarmalka jooga oo la cararaayo beenta iyo barbagaanada saana loo furta, saana loo furta dhahay dadka beenta ku cabinaha, website-ka saxda waa kaasa. Qof walba markaa qof wax soo gudbinaysa waa inaad wax aa research gareysaa, wax saxsan dadku ula imaataa. Balanteen waa inaad u sheer gareysaa qofka walaalkaaga ah. 3 qofood ama 2 qofood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.